annaga dibkana haysto waan naqaanahay dadka asnaga haysto aa iska cilino war hal dhinto dhimasho maxay dhibaysaa dhimasho qofay dhibays ma jirta aabiyaasheena dhintay cid walba dhimatay maalin walba waxaan ku maaweeliyaa wajigii koowaad dagaalka lagu jiraa midkii labaad halkeen laga dagaalo dagaal ma jiro roobaa da'ayba yaas dagaalad wax is dagaalo male dowladdeeniba waaqac jira lama socotaba marka xilibaan inaan innaga iska hadalno iska doodno oo hay-addii fulinta ee dalkan ugu sarreysayna ay ka jiifto arrintan emergency-ga oo dalkeennii kalaba runtii waa ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha iyo hay-addeena sodma ra-iisul wasaaraha gaduu ka degay gabadhii hadda taagneed halkaa xildhibaanada allaha sharfee waxay tidhi meelaha kale garbahaare iyo ma lahayn saif ma ahayn annaga keenna koonfur galbeed saif waay laakiin labama rababa labama rabo meelaha lagu warwareegaaya anig waxaan leeyahay dowladda wax qorshe e ay shacbiga soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan mana u maqna ra-iisul wasaare baarlamaanka ma imaado madaxweynena ma rabo adi kale waa kaa joojinaya wax yar ka yarayaysa waxaynka idinku maadsan mudanayaal mudanayaal waxaynku hadalkaa wato wada xildhibaan xildhibaan ajendaha waa nidaam waa sharci xabadcilbaana tahay waqtigaa rabteeda ka hadli karta arrimahaas hadda maanta waxaa laga hadlayaa daadadkii dhibaataydii dalka gaarsiiyeen taasay ku ekaanaysaa wax kale ka baxa walaalo dhacdadan oo kale qaran markay dhacdo waxaa laga rabaa xukuumadda in la waco ra-iisul wasaaraha ugu horreeya iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa markay dhibaato noocaan oo qaran dhacdo in la waraysto iyagana ay xog naga siiyaan waddanka dhibaatadii ku dhacday siday ahayd iyo inta ay qabteen awooddoodii la eg tahay iyo inta maxay aheeto u dhiman iyo inta ay sugayaan in la qabto disaster aysan dowladdu ka warqabin oo aysan qiranayn oo aysan sheegayn baa meesha yaalla waxaadna arki doontaan jeebabkiinaad ka arki doontaan hadda haddii la yidhaahdo alla laga baqo hawshii yareedoo hadda bilaawadii iqaabkii wax loo bilaabay ee musuqmaasuqu weynaabaa ka dhacay laakiin lasma tusin maya ma furaayo haddaadan ka hadlaynin haddaadan ka hadlaynin daadadka laguma furaayo daadadka ka hal waa lagu furaa ilahaas la xisaabtamaayo xildhibaankii makarofonkiyaa lagula dhegan yahay nab makarofonkiyaa lagu haystaa goormuu marka sharxayaa cilladii iyo hay-addii xisaabta ku laheed anigu waxaan qabaa roobabka tirada badan oo noo da'ay inay sabab u tahay cadaalad darrada ka jirto dalkan ilaahay ma ogolo in dadku isdulmiyaan waddankan dulmi badanaa ka jiro ilaahay ma ogolo waddankan in dhiig la daadiyo marka waxaas dhanna meeshaan way ku jamacsan yihiin annagana waa ognahay waana laga meermeeraysanayaa runta lama rabo 24 saac been iyo wax aan jirin ayaa laysku maaweeliyaa soomaalidu way ogtahay meesha laysku haysto lamana rabo in la abbaaro roob waa da'ay waa ognahay webi waa fatahi jiray anoo yariisan dhalanna webigu fatahi jiray ilaa hadduu fatahaad socotaa maalin walbaa la soo istaagaa waxaa la leeyahay webigu waa in la xiraa webiga waa in saan la yeelaa mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh cadaaladda ha loo soo noqdo dhiigga la daadinaayo ha la joojiyo dhibka iyo dulmiga dalkan ha laga daayo haddii la rabo in dowladnimo la helo cadaaladda ha loo soo laabto dulmiga ha la joojiyo dhiigga masaakiinta maalin walba la daadinaayona ha la joojiyo markaasaa la heli doonaa dowlad sax ah oo barwaaqo leh oo lagu nimceysto sida aa og tihiin mudane guddoomiye cadaalad dalkan loo helay iska dhaafay baarlamaankan 277 cadaalad ka jirin oo laysku dulmaa oo lays dhibaa oo dhibaato problem wax aan loo joogin lagu haayaa marka cadaaladda annaga ummadda naga sugayso
anagii baarlamaankii aan sameyn laanahay maali walba waxaan ku hayna rooba daayo dhiiga daatay cadaaladdu waa fiican tahay waqtigeedan ka hadlaynaa maanta waxaan ka hadlaynaa daadadkii dhibaatada dalka taalan ka hadlaynaa arintaas ka hadal adigu aad u mahadsan haye mudane gudoomiye oo mahadsan tahay marka waxaan rabnaa dhibaatadaas mudane gudoomiye anigu deegaanka isaa ka warqabtid deegaanka degmada buurha kale iyo ool koonfur galbeedba daadadaa qaaday xataa annaga dowladdu nama rabtaba hadda ka hora waxaa aabbe wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo hiiraan beled weyne waagii askarta la qori jiray dadku waa la naadin jiray cadaaladaa jirtay wax u dhow waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aaday wuxuu leeyahay xawaalla waa la qoraa jeejeel waa la qoraa gaaljecel waa la qoraa ujeejeen waa la qoraa xitaa reer shabeell waa la qoraa uu yidhi waa loo yeeri marka waxaa la yidhi niyow dadkaa dhan waa isdaba taxdee xataa reer shabeell waa la qoraa maxaa u tiri haddii loo baahdana la qoraa uu yidhi hadda maah marka mudane gudoomiye annaga dowlad noo timaan iska dhaaf reer koonfur galbeed wax rababa maleba ra-iisul wasaaraha gaduu ka degay gabadhii hadda taagneed halkaa xildhibaanada allaha sharfee waxay tidhi meelaha kale garbahaare iyo ma lahayn seyf ma ahayn annaga keena koonfur galbeed seyf waayo laakiin labama rababa labama raba meelaha lagu warwareegaaya ani waxaan leeyahay dowladda wax qorshe e ay shacbiga soomaaliyeed ugu maqan tahay malahan mana u maqna ra-iisul wasaare baarlamaanka ma imaado madaxweynena ma rabo ajendaha ajendaha cabdiraxmaan haddii kale waa kaa joojinaya wax yar ka yarayaysa waxaynka idinka maadsan mudanayaal mudanayaal wax yar idinkamaaanku hadal kaa wato wada xildhibaan xildhibaan ajendaha ajendaha waa nidaam waa sharci xabadcilbaana tahay waqtigaa rabteeda ka hadli karta arrimahaas hadda maanta waxaa laga hadlayaa daadadkii dhibaataydii dalka gaarsiiyeen taasay ku ekaanaysaa wax kale ka baa walaalow xukuumadda annaga xukuumad ma nihin annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka meel walba ay gaareen haddaa naloo imaanin lisdhaga tiro annaga waxaan u arkaynaa inay tahay arrin aan qorshaba ku degsanayn dowladda ay waxba ka laheen haddii lacagta deen cafidda la sugaayo oo dadka daadadka midda lasoo qaadi doono loo wadana hana loo sheego dadka si aan u gaarsiinno waxaan leenahay lacagta markii deedda la cafiyo midda la keenaa la idin siin doonaa ilaa indhana ka aamusa xaq maa mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh arrintaa annaga waa na taabanaysaa dadkii maalin walba annaga ayna soo wacayaan biyoay dhex fadhiyaan mudane gudoomiye arrintan xalkeeda in la helo waa annaga ma rabna inaan wax ka sheekeyno oo nala dhegaysto oo halkaan aan ka tagno waxaan rabnaa in wax qabadka xukuumadda aan aragno haddaan wax la qabanayni naloo sheego dagaalaa lagu jiraayo na tiri dowladda xataa laguma soo noqon baarlamaanka dagaal roobaa dagaalkii waa istaagay nalama lahan maalin walba waxaa nalku maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalkaa lagu jiraa midkii labaad halkee laga dagaala dagaal baa jiro roobaa da-ayba yaa isdagaala hadd wax isdagaala ma leh mudane gudoomiye hadalkeega intaasoo kusoo koobayaa xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamaa dhegaysi fiican ay dhegaysteen waa idinka mahad celinaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan cabdiraxmaan xildhibaan cumar cali balash arrintan marka laga hadlahayey wax weyn inay ka dhiman yihiin waxa ka dhiman waxa weeye annagu dadkii xildhibaanada ahaa oo akhbaartaanu kusoo dhacaysay baan nahay dadka gaar u saamaynaysay baan nahay laakiin dadkii maamulayay waddanka oo xukuumadda ahaa oo arrintan lagala hadli lahaa oo looga warbixin lahaa wixii ay qabteen wixii ay qaban doonaan waxa aysan qaban karin inaysan meeshaan fadhin guddoomiye adoo mahadsan waxaa jira dhibaatadaanu aad bay u baaxad weyn tahay khaasatan markaan anigu ka soo aan hoos u daadego oo degaan doorashadayda dadka aniga aan matala ay degan yihiin deegaano badan maanta lama xusi karo dadka soomaaliyeed dhibkan waa qabaa laakiin deegaano badan hiiraan oo kale degmada kabxanley
waaba laga qaxo iyadii oo dhan waa laga guuray defo sidoo kale magaalada la yiraahdo qooney odayaal lacag xoolo iska da bahalka la yiraahdo maxay ahay tooyay een bahal kale waxa la tagay odayaal nabadoona aniga nabadoonkaygii biya qaaday waa loo daynaysan marka ku filay meeshaan baarlamaanku inay iska yooyootamaan xukuumadii noo sheegi lahayd ama aan wax fari lahayn guddoomiye meeshaan ma joogto waxaan aad iyo aad kaaga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ra-iisul wasaarihii maqan yahay inaad noogu yeerto oo uu noo yimaado oo wuxuu qabtay noo sheego oo wuxuu qaban doono noo sheego oo ajendaha u degan noo sheego oo aan annaguna markaas ama ku kor joogtayno ama kala shaqaynoon u fududayna xaalada guddoomiye maantay in laga hadlo arrintan waa munaasib laakiin dadkii aan kala hadli lahayn ma joogaan waxaan soo jeedinaynaa qodobadan hoos ku xusan ee kala aas lambar one ama lambarka koowaad in xaaladda binaadinimo ee halkaasi ka jirta iyo guud ahaan dalka intiisa kale loo aqoonsado musiibo qaran lana geliyo xaalad degdeg ah in goluhu soo saaro qaraar qoondo miisaaniyadeed loogu daro ugu yaraan muddo 3 bilood in dowladdu u diyaariso qoondo miisaaniyadeed taasoo lagu dayactirayo ama lagu dhisayo buundooyinkii burburay in hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ay la gaarto kaalmo degdeg ah in wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee soomaaliya ay la gaarto daawo iyo daryeel degdeg ah sanad kasta iyo xilli kasta waxaan u dhaxaynaa abaaro iyo dhibaatooyin waddanka ku habsada iyo daadad waddanka qaada labadaasaa markasta soo noqda sidaas daraaddeed waxaan u baahanay in la dejiyo siyaasad guud iyo xal waara oo loogu talagalay in lagaga baxo xalkaas wuxuu noqon karaa run ahaantii in la helo waxay dhahaan carabiga loo yaqaano al-indhaar al-mubakir ama in la sii saadaalin karo maxaa soo socda iyadoo lala kaashanayo khubaro iyo dad aqoon u leh arrinta iyada waxaa kaloo muhiima in dadweynaha soomaaliyeed ee degan meelaha webiyadu ay maraan loo sameeyo wacyigelin iyo ka warhayn joogta oo loola tago in la sameeyo saadaalin hadda wax saadaalin hadda macno badan lama jirto abaaru maa dhacaysa waa la ordayaa marka intaan laga shaqeeyo waxaa kaloo muhiima iyadana in la dhiso oo run ahaantii laga hortago dhinaca handasada ama injineerinka ama dib eegis lagu sameeyo meelaha ay biyuhu ha noqdaan biyaha webiyada ka yimaada ama ha noqdaan biyahan kaleta oo roobabku ay keenaan inay jirto siyaasad istaraatiijiyad iyo shuruuc soomaaliya ay leedahay oo arrinta iyada ay noqoto in kalfadhin hadda aan ku jirno laga shaqeeyo oo aan ku talagalo magaalada muqdisho bannaanka intaan loo bixin oo dadkii muxuu ahaay bannaanka jiray laga hadlin magaaladeenna muqdisho waa ogtihiin socodkii baa istaagay dadkii ay raboorka ka dhoofaayey ee muxuu ahaay musaafiriinta ahaa iyo innagii magaalada deganaynba waxaa ogtihiin qofka raba inuu maanta ka soo baxo xaafadahan magaalada dhexdooda xaafad un soo aado inay ku qaadanayso 5 saacadood 4 saacadood socodkii baa taasa tusaale inugu filan runtii waa wax muxuu ahaayey allah subxaana wa tacaala xaggii ka dhacay loo baahan yahay isku duubni iyo wadajir in looga gudbo laakiin doorkii dowladdeenna ay maqan tahay xaaladda jidha markaa aragtaan iyo biyaha muxuu ahaay magaalooyin dhan iyo muxuu ahaayey tuulooyin dhan iyo meelo fara badan oo waddanka ka mid ah ay kalabar biyuhu dhaafeen iyo xaaladda dowladdeennu ku jidho runtii wax isu dhow maaha wax isu dhow waddan xaaladiisa waxaa la rabay waddanka dhan iyo adeega dowladnimada iyo wixii tasiilaad ay dowladnimadu hayso iyo wixii adeeg dowladnimo ah iyo wixii xog ah iyo hay-adda fulinta dhamma khaasatan iyo dhammaan muxuu ahaay in lagu jiheeyo dadka sidii emergency-ga looga saari lahaa waxaa ogtihiin madaxweyneha inuu safar isaga baxaayo saacad kasta hay-adihii dowladda inay muxuu ahaayey ayn muxuu ahay waxaa tashana jirin hay-adda sodma oo aragteen oo dhowaan la unkay waxay ka jawaabi ka dho maaha runtii marka laga hadlo xaaladda waddanka ugu jiro in dareenka muxuu ahaayey adeegeenii dowladnimo iyo wixii tasiilaad dowladnimo aynu haysanay iyo dhammaan madaxda qaranku dadka sidii loo sabato bixin lahaa si gaar ah la isaga saaro xaaladda degdegaa bay ahayd xaaladdaa degdeg ah in laga jawaabo wixii intaa ka dambeeya laga hadlo xaalad muxuu ahaayey xal waara iyo buundooyinka sidii loo dhisi lahaa iyo waxaasoo wax dameeya laakiin dadkan biyaha ku hafanaaya ee noloshoodii
أي خطر تكوتشده إن أتنشن كلا صارهنتي واحد مهم واحد مركز الدولة ده إن خاصة مدحوينها يرئيس وزارها يفلنتا يبرلمان كده ما هي ده الدولة دوبا حالنا وإن سجونة لا أدرس كريا سيد لوجت شواب لا سيد أقول رخصيها بدن سيد كأنه بيوها فينا يان دباتها كوتشرة ورتي حالنا أمر تنسيق اللغة صار لها وهي أنت كدم هي أيين إسكور سنكرنا حلوارة بندوين سيد اللغة شوابي كرو سيد إنه أدون كوجا يمين كرنو إن هاي دبنا أو هاي إسبدل كعمل هذا مرك أنجا أمر تنسيق كبحنا وهي أنجا عن تبرتين أينو كسرنو ومدين أين الظروف ترجرب استأجنو وهي أنت كدم هي أيين حلوارة يسيد اللغة شوابي لها يسيد أدون كده عشان تاني بناها هاي هذا كوب 28 بهذا فرماية أو دبي كفرماية دب مركزان وحي كلا أو أدون كله وداعي كرنا أنو شيء كرنا وحي حلوار أنا مركزان هاي هاي ده خصيصي عدو خصيصي هاي لقى هاللي كرا دولة دي نبغى واقع كده لما وصعتها وكلمان إنا نجي إسكه هذا إنه إسكت دودنه وهاي أدي فلنت هذا كان جوس رئيسنا أي كتشي في عشان تان أمريكان سجى هذا كان يكلا بنت وقوع ما أنا يا رئيس وزراء هي هاي دي الصدمة oo hayaalaha ismaayeen iyo muxuu ahaay hadda in risaaliin kusmaayteeyo booqanaayo iyo hay'adda sodmo oo wacyi gelin iyo tabarteedu iska ognahay laakiin waxa la rabi xaaladan oo kale markay dhacdo wixii adeeg dawladda oo dhan in lagu jeheeyo xaaladasi emergency looga dabaalan laha wixii inta ka dhameeyeen iska warsano inaga ka xiliban ahaan doorkeen wuxuu yahay wixii wacyi gelin iyo wixii aan ka geysan karno iyo wixii dawladda aan u sheegi karno inaan u sheegno inay muxuu ahaay arinta laga qayb qaato wixii inta ka dhameeyeen is warsado heer risaaliin wuxuu tagay dalow وأن كان دولو إلا يواجه التعدد دعدي أو ضد كاس دباتي دقارتي إلا يحدى قرمة كالي لو ما سمينين لما قارتينين قاجي أدامان أيام مرقى واحد مغلي دونتان بقول أيا قاجي أدامتوا مغلي دونتان حتى اللبي حل معها بوردوا وحن كم مغلا بوردوا أيا وحكو قيريون ويل قاجي قيريون بوردو لابدنا لابد دقمي نقطي لوك سي أفر دقمو نقطي بوردو حتى لابد دقمو نقطي إيه حتى بوردو لوك واسكو سامي ليد هاي ديار ملي كدك تحت مالها هر سو سارة وأوشي هاي ديار بدي كرت لوك عند هاي أركب طرق لما أود علي أركب طرق هل اللي بعنا ده شرفت لي وحن كأو سنة يا ضد كنجي وبابا عيان دقمو لاس ضد كي دقنا وحد دقن أفرتن يصدح قبيل أوسك وجرت الصومالي دقن هل قبيل هل قوس ما دقنه ضد كاس مرد واحد أرك دونتان والغدا ماضي قاجة دميسي داول عنا دميسي عذر أيا دميسي واد مغلي دونتان وحين قع الصنعة لما أنتي نب وعصي جاي حل بع قدومي لبدي نكحين ضمان بارضمانك وحن كعصنايا إن قرم الددقة إن لا سمايو أو لقارو أو أمداس لو قرمدو شلي كرسيقا وحن كسو كرني أستان قبيل أيو لها وحن ما كان كسو تغن أستان تقبيل كأي وحن كتارني دلك إي ددك إي دينت وإن عن دفاعنا دينت ندي وإن عن دفاعنا ددك نجي dadkii haday baaba ayaan maqshid iyo maqrib meeshii joogaa ay ku baaba ayaan dhaartanadu waxay naqaneysaa nusqaan waxay naqaneysaa waxba kama jiraan dhaartanadu waxaan halaagay waa dhaarta marka waa inaan dib intaan u fiirino deegaan doorashada dadka ku dhamaanayaan dhamaantanada dib inaan u fiirino qof kasta oo degmo ayuu ku tiirsan yahay qof kasta oo qoys ayuu ku tiirsan yahay degmadaad ku tiirsan tihiin haddii shan xilliban kaga soo baxdeen ii laba hadda kaga soo baxdeen waa inaad degmada dib loo fiiriya dadkan dhibaatooda heysay roob ma ahan roob ma ahan dadkan dhibaatay sababtu wax buux ma loo geyn karo anaga raashinkii nala sii labaatan beri ka hor dadkan gudoomiyaha oo deegaanka waa joogaa xamar uu joogaa wixii la sii ilaa hadda waa la geyn waayey meesha meel loo marsiiyey ma leh badal la marsiiya doontii waa $6,000 ku qaadahay dhad wixii yar oo nala sii markii la geeyey baawar in lagu qaado waa baawarta waddadu waa kala goosantahay dadka marka hadii nabad ay jir lahayd baawarta inta ka baxaan hal saac ay jinaal ku tagaayaan problem ka jiro marka hadda ceel jaale iyo maxay ahayd adiga marka malisku gudbi kar buundidi yareed oo meesha dadka ayaga isxilqaan ay ku dhisteen waa duntii waa burburti macna xaafad kale la dhahay xaafad ruusiyo buunda bilan buunda la dhahay ku taala ayaga dadka ay dhisteen haddana iyaduna waa burburti roobka jibi dadkii dhinacaan degnaa dhan waa macnaa ii sheegay qaarkoodna
وكغورين غري وبابين والسوق حمل لو قحن ملحو هدي سو بحث دد ددك ان اس دول كران واي marka walaalayaalo xaqiiqada hadii aan laga hadlin beena isku sheega baashayaal siyaasadeen cadiifadan laga bixiyo mid ugu weynaa waxay tahay anaga qoriyeen aan qaadano dadka horta axureen roob waa ilaahay ba keenay dib male waa iska baxa anaga tuugno roobka roobka anaga dhan macnaa ii sheeg roob tuuga la sameeyna roob waa la weysanay haddana waa nimcu waa ilaahay ba ka tuugayna ilaahay aan u laabano ii sheeg ilaahay ka tuugno nimcadan uu keenay inuu xogaa waa naga yareey la ilaahay ka tuugno bis tan kale ugu weynaa waxay tahay annaga gacmaha isqabsano nimayahow dhibaato waxna haystaan ugu filin aniga jenaalaa tegey sawaxanka wax yar idinkoo mahadsan mudanayaal jenaalaa tegey jenaal markaa tegey ilaahay baa imaqlaya biyaha meeshaanay kugu ogyihiin meeshaan waxaa xusuustaa nin odayo maskiin ah gaargacanu biyahaas ku dhex wadaa dadkii macnaha dhibaatada dadka ay ku jiraan shacabka ilaahay baa loo sheegtaa qofka soo arkaa ka hadli kara macnaha qofka soo arko oo macnaha ii sheega dadkaas soo arko qolada mediaha gadaal warkiina soo gaadhaya gudaha qofka soo arkaa ka hadli karo marka dadkan waa dhibaatoonayaan ii sheegay gargaarina ilaahay baa dadka u gargaari karo hay-ad sodman waa dadaalaysaa ii sheegay iyadana waa shaqaynaysaa si fiicanay u shaqaynaysaa runtii meel walba wax ka dhacan meel walbo dhibaato ka dhacdo waa u taagantahay waa shaqaynaysaa qof walba karaankiisa waa ibnu aadam muxuu samayn karaa qofka inuu soo kormeero uu u tago xaaladiisa inuu ogaado wixii yar uu ahaayo uu geyn karaa ilaahay baa marka dhibaatada dadka celin karo marka annaga waxaa la rabaa inaan isku sheegno xaqiiqada haddii aan la taaban noqdada dhibaataa jirta dhabancadaa wuxuu joogay ii sheegay adiga xildhibaanka furunta muxuu u tegay dadkiisa inuu xoreeyay ahayd marka annaga waxaa nagala rabaa hebelaa saane iyo dowladaa saane iyo ra-iisaraa saane iyo madaxweynaha saane baash maba taagno annaga dhibkana haysto waa naqaanaayo dadka isnaga haysto aa iska celino war hal dhinto dhimasho maxay dhibaysaa dhimasho qofay dhibays maa jirta aabiyaasheena dhintee cid walbaa dhimatee dhibaataa ka jirta waddankan adeeryaalo aa u istaagno istaagaa istaageynin macnaha iisee qof walba deegaankiisa u istaago guddoonka haddaa fasax laga soo galay shan bil kale hala fasaxa baarlamaanka shabaab aa lasoo dagaalo waddanka lasoo xoreeya waa maasa roobabkii hadda da-ay fatahaadi da-ay degaankii doolo markaan tagnay oo dadkii aan waraysanay waxay sheegeen biyahaas meesha ay gaaraan dhaawac waa go-aysaa nabar baa gaarahayo waxaad moodaa kemikaal inuu la socdo wayba tahayba beerihii fatahaad waan arki jirnay dhintan oo kale maan arag laakiin beerihii waxaad moodaa in la gubay waa biyihii gaaray taa ayda naftirkeeda pollutionka climate changeg isbedelay bay ka mid tahay webiyadaa kuu soo haray webiyadu waxay u baahan yihiin oo aan ka codsanaynaa xukuumadda in webiyadii la qodo hoos loo qodo webiyadii kor bay usoo kaceen ciiddi baa kor usoo qaaday qashin baa galay bacaa galay ayaga naftirkeeda waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo marka waxaan kusoo gabagabeynhayaa gurmadka degdega ah waa in gobollada soomaaliya loo fidiyo khaasatan meesha ugu daran waa gobolka gado buundooyinka go-ay fatahaadda dhacday dhibaatada jirto xukuumadda waa inay qayb weynay ka qabato dhacdadan oo kale qaran markay dhacdo waxaa laga rabaa xukuumadda in la waco ra-iisul wasaaraha ugu horreeya iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa markii dhibaato noocaan oo qaran dhacdo in la waraysto iyagana ay xog naga siiyaan waddanka dhibaatadii ku dhacday siday ahayd iyo inta ay qabteen awooddoodii la eg tahay iyo inta maxay aheeto u dhiman iyo inta ay sugayaan in la qabto marka guddoonka waxaan ka codsanayaa in ay xukuumaddii howlahaas iyoaan u egmanay oon u dirsanay in ay meeshan soo fariisiso sifo aan su-aalo ugu weydiino howlihii anagaan u dirsanay oo shacabku adeegiddiisii middii ugu darneed waa tana marka taa waa taas tan kale hadduu ilaahay naftu nooga idmo noo idmo aan caafimaad qabno waxyaabaha annagana laka rabo kalfadhigan waxaa ka mid ah shaqo culusaa noo taala baarlamaankan inaan baarlamaan ka dhigno wax ka bedelnaana laka rabo baarlamaanka waxyaabo fara badan baa ka jira waad ogtihiin waxaan rabnay inaan toosino inaan toosino oon hagaajinoajintaa ilaali cumar waxaasan waa la gaari doonaa ha laga hadlo daadadka caawa maanta aad aad u mahadsan guddoomiye aad baad u mahadsan tahay keliya ujeeddadayda wax kale ma aha la xisaabtanka xukuumadda lafteeda baarlamaan toosan oo isku toosan yay u baahan tahay marka waxaan rabnaa in golahan la toosiyo
قدوم كنا إلهي كبقان أي قدوم أي نو قدوميان شغل يعني أدرس أنا نو قدوميان أي كده يعني قلها مصغ ماسغ سكدبوريجا إيه والله أيه هو الحجران أي كده يعني وأنا الأوجي هاي وحي كشقيان وأنا قانا حد هدي لي هذا الله لقى بقى هاو شيره دو حد بلاود إيقاف كوح لو بلاوي مصغ ماسغ وينا وكد عاي لكن لسما تصير هلوان هذا مركا وحقرمنا قدومي هلوان قدومي رالي هاو ورين ورر برال لقى هايا رالي هاو أرنتا سعد دي بوديغو مركا لقى هذا وقت قلان كدير وقت قلان لسوكي دونا مركا حد قدو كاسوان كاي جو جيني دادت كي كهذا الهاو هذا دادت كي هذا ينين نظام كانوه كان سميسا ما يا مفرايو هذا عن كهذينين هذا عن كهذينين دادت كلو مفرايو دادت كهال ولو مفرا dadan dadka ka hadlaynin oo waxaas galeysa waa laga raa ha ka hadal waa lagu furaa dadka ka hadal ha dadka ka hadla u fur hadii wax kale waa hinaysa fiire waa du furaysa haduu dadka ka hadlaayo waan dhageysanayaa wax kale haduu galo waa hinaysa dhamaystaan raba aniga aadi aad baro maasintiin waana maasintiin kulliin waa inuu hay'adii ku shaqada lahayd aado ilaha muhaasabada mudan inuu la xisaabtamo markuu ilahaas la xisaabtamo ay xildhibaankii makarofonkiya lagu le dhagan yahay nab makarofonkiya lagu haystaa goormo marka sharxaya ciladii iyo hay'adii xisaabta ku lahayd haddii aanan annagu natiijo aysan ka dhalanaynin oo aan xukuumaddu keenaynin oo la xisaabtamaynin hadda inaan hadalno ma ahee waxba aan iska dayno mawduuca marka horta taasuu quseeyaa midda kale anigu hadda waxaan ka soo jeedaa deegaankan hadda afgooye oo aan magaalada muqdisho ka fogeyno 30 kilometer u jira dadku markasta oo roob da'o ama midkan biyo badan ha ahaado ama midka caadiga ha ahaado dhibay qabaan dhiiqay ku dhex jiraan dhibaatooyin fara badan ay haystaan waddadana intaasoo waxaa taalo isbaaro oo lacag looga qaado masaakiinti way dhiban yihiin waxay ku dhiban yihiin deegaanka ay ku noolaayeen war looma hayo haddii inta laysku yimaado la tasho lahaa oo la dhihi lahaa hay-addii ha lala xisaabtamo la dhihi lahaana baarlamaankii ma gaarsiisno heer shaqadiisa oo guto oo qoladii ku shaqada lahayd inta loo yeero natiijo ay ka dhalan ma dhicin weli cid isla xisaabtan darteed xisaab xilma leh inta ku soo baxday lala xisaabtamayna ma jirto marka waa hadalnaa jugjug meeshaada joog maalin kasta taa horta waxa waaye ha ka fiirsadeen tan kale guddoonka waa mahadsan yahay markasta wuxuuna yidhaahdaa ajendahayaa laga bixin maalin kaley noqon doontaa gudoomiye isla xisaabtanka baarlamaanka iyo arrimaha hadda xildhibaan cumar balash ka hadlaaye goormaa ajenda laga soo dhigi doonaa goormaa ajenda laga soo dhigi doonaa masasaan oo kalaa naloo soo fikiri doonaa fatahaadaha maalin kalena wadooyinka maalin kale xaafadaha maa naloo soo qori doonaa goormaa ajenda laga soo dhigaa mawaadiicda xasaasiga muhiimka waa mahadsanta insha allah waxaan rabaa marka si aan haddana ula xisaabtanno hay-adihii ku shaqada lahaa barnaamijka waa inaan horta xisaabtii ogna baarlamaankan dhowr sano xisaab xir lama keenin wixii shacabka laga qaaday canshuurtii say wax u baxday xildhibaan qaar waxaan arkaya dhahay dowladda waa dadaashay taas waa af soomaaliga oo xaafadaha looga hadlo baarlamaanaa taagan tahay markaad mimbarkaan taagan tahay wax yar gudoomiye ha iga dhexshalifta lama diidana hilbaan sug wax yar aan ku toosiyo gudoomiye ha iga dhexshalifta may aan ku toosiyo waa ku toosinaya waa isku filana
أنا أبغى ما يبغى توزينه يا كاميرين إلا بعنا ده شرف تلا هي هذا قصي يو هي زوج مركو قدومي هلا يو ودستوري ولا عمسي يا إلا بعنا ده شرف تلا أنا أمدي دينين وحكستو برنامج كان كابا يو حكومة هلو ويديو هي أدي قصي هلو ويديو لبعض الدول كان سيأكل بحينا مدي دينين ما لنا كل هذا الواقع هذي كرنا أجن تنتهي لنا ما إنه أتن كاسو هذي كرنا لكن هذه إسكن لغته وعرتي برنامج مش كجيرين يعني قومنا إسكن لغته قفوا إيه رابس كن قالوا نظام بارمان بان لغة سو أفرتين تضرب هلبان أنا قرن ما أنت واحد ربنا إن المين صار نو سك ولا كي قال هاو واحد ربنا أفرتين تضرب هلبان أنا قرن أرن مهمة أو حد أد حساسي وا وشعبك الصوماليين ما أنت إسليه هاي بارمان كظروف تين إن قاد درمان وقال إن لين دكت لو تعالى يعني كجيرنا إدي واحد كلا قبته ما لنت هذا إلا هاي دولة نفرنا ما لنك استان نفرن ما أنت أنك هذا الله أرنتهان أرنتهان هذه حكومة الله بهذا واتل السويدين كرو هذه أنا أنا سلكان ولا يراد واتل الجالي كرو بس إذا كم حسن ووحان هلا بان مركو حان هبا هذا الكار هكو إكادو وح الله الوحي دبعته وح كتري كرو حكومة هلا كقول أد لحدين هلا قطه تاسع نفرن هلا قصة هذا أنت هلا بان يورك سينار هلا هذا دوم حسن تاي قدومي وام حسن تاي فتهذا سي أن أجهه ظلم وحاب أهم هاي إصل حساب تنك إن عن كه ظلم إلا دمشق جرت إن عن كه ظلم تاسع أنا أنجو وحي تهاي أوده هنا سلاحيات كين يشقده نلاط دري وتعس وحرر أمريكا حساب تنكي وحاب أهم هاي إن لا كانوا قدوميها إذا نحقل حساب حركينا حتى نسوق دونا كل ميزانية دوا صوتان تاسوا سيه الرعا يسيح اللي بعنا دوا وجدان تنك لو حان ربع وأنا شرفت له من يبغى أرجع قلت له سهل ما كان قبل وأتاجنا حساب اللي بعنا دوا أجنتها كهبل أديك الوقت هذا وما أنت هاي كذي وحارنا مركز مركز طاق الربي ما سأكسون تهين مجال هذا مقدشو بايضا على كينا وحي مرمر بايض ما له قارن ما ولا أركبة بايضا على قط نوقا حلوى رماها وإنه البرلمان ككه الله دبعتو ينكو قبل هذا كلية كمدة عن ساسو كلا عاصمة دي كدا عضي دبعتو بنا كسو قرت شل إذا نهت الشيء جاي فجح إن بيه هذا ضع هذا قف ميت الله كسو صار إن تن مركب دبعتو ينبضنا عدل ككجرو المهم dibaatooyinka xal sahal ah ay leeyihiin hadii xil dibaanadu aysan war ku ekaaneynin oo dhabta la abaari karo oo aan isla xisaabtan dhab ah la iman karno gudoonku iyo xukuumaduna kala soocmaan oo aan u madax banaanaano in aan hay'adaha sida sharciga ah ee nalo faray ee noogu qoran aan ula xisaabtano aan ku socono gudoomiye waa mahadsan tahay انت ارتادت كان بلودين افر جربا قولا وزيرو دو فرشتين محال وغاهم مرة ايقا عين لو دامي مرة وحال لغا هادلي حلبانا سيدين اريين قفكي بلواكر لغاما هادلين دوفان تا يا افدان يا واحد تتكايست وأنا صدف بارمان كمان تفرينا مدنيار وحرق كايدا هاي دولة دوئات كبالا دولة دو إني طوفان تانو تيمين ايات كبالا هاي إني سنوح كقبا بي ايات كل هذا بارمان كنا شغل دو كوبان وآت فوكس وإني ادوالان دات كودا لباتة دا انتفتية طوفان تا ادباتة دا وين يقولون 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 وين ومدن مغالوين دن ياتات قاد ميل ان وبي اهين بادون لغو سعودة ولا ليه بيه وحي كاكور مرين قريه بيه وحي كاكور مرين قريه وحال وحي راشين وتين هايستين
App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
وافي اسكحرها قرنجوكتا يقنجوكتا.